السلام عليكم. maraykan dhaqaale awood cilmi iyo duulaan dagaal iyo aflaam teknolojiyadii horumar maraykan aad ayaan u naqaanaa ugu yaraan magac ahaan maanta halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa macluumaad juqraafiyadeed mid taariikhiya iyo midda maanta taagan kuna saabsan maraykanka sidoo kale macluumaad yar oo ku saabsan Soomaalida maraykanka Ameerika ama gobollada midoobay waa jamhuuriyad federaali dastuuri oo dhacdo waqooyiga Ameerika wuxuuna ka kooban yahay maraykanku 50 gobol iyo jasiirado dhaco mandiqada Caribbean-ka iyo badda degan Pacific Ocean gobolladaas 48 kamid ah waxay dhacaan dhulweynaha isku xiran ee u dhaxeeya labada badood ee Atlantic Ocean iyo Pacific Ocean waxayna ku kala magacaabaan xeebta bari iyo xeebta galbeed labada gobol ee kale waa Alaska oo dhacdo waqooyiga galbeed ee qaaradda Ameerika galbeedka kore ee Canada gobolkan Alaska xuduud dhinaca bariga lama lahan Maraykan intiisa kale waa in la dhex maraa Canada haddii dhinaca dhulka loogu safraayo gobolka kale waa jasiiradda Hawaii ee dhacdo dhexda badda degan Pacific Ocean waxaa xusid mudan in caasimadda Washington ayna ku xisaabsanayn gobollada kontonka maadaama Maraykanku yahay gobollo federaaliya macquul ma noqonayso in caasimaddu raacsanaato gobol sidaas darteed meesha ay ku taalo waa cad laga soo gooyay gobolka Columbia markii la leeyahay Washington DC waxaa loola jeedaa District of Columbia cad qayb Columbia laga soo gooyay 16 July 1790 ayaa si rasmi ah loogu magacaabay Washington in ay tahay caasimadda Maraykanka waxaa xusid mudan in uu farqi u dhaxeeyo gobolka Washington ee dhaca galbeedka Maraykanka iyo caasimadda Washington ee dhacdo bariga Maraykan si loo kala sooco magaalada markii la sheegayo waxaa la raaciyaa Washington DC Maraykanka waa dawladda saddexaad ee ugu dhulka weyn caalamka waxaa ka horeeya kaliya Ruushka iyo Canada oo daris la bad gaarayo 9,800,000 oo kiiloomitir square sidoo kale kaalinta saddexaad ayuu Maraykanku ku jiraa dhinaca tirada dadka markii laga yimaado Shiinaha iyo Hindiya tirada dadka Maraykanka wuxuu gaarayaa 325 milyan oo qof Maraykanka waa dawlad ku dhisan muhaajiriinta dadka soo hijrooday kaliya waa loo soo kala horeeyay waana dawladda ugu badan ee leh dad kala asal ah meelo kala duwan ka soo jeedo cadaanka Hindida Shiinayska kumanaan acraaq oo kala duwan xaguu ka soo jeeda shacabka Maraykanka inta badan shacabka Maraykanka wuxuu ka kooban yahay laba cirqi cadaan iyo madow waxaa dabiici ah in aad maqasho African American oo loola jeedo madowga laakiin sidoo kale cadaanka Maraykanka waxaa lagu magacaabaa European American cadaanku waxay gaarayaan 70% dadka Maraykanka dhammaantoodna waxay asal ahaan ka soo jeedaan qaaradda Yurub 275 milyan ayaa lagu qiyaasay cadaanka asal ahaan ka soo jeeda Yurub waana tirada guud ee cadaanka Maraykanka cidii ugu horeysay ee Yuruubiyaan ee gaarto Maraykan waa Isbaanishka sidaas darteed waxaa la sheegaa in 1566 ay ahayd markii ugu horeysay ee qof cadaana ku dhasho dhulkaas wuxuuna ahaa nin Isbaanish oo lagu magacaabo Martin de Agres waxaan sheegnay in asalka cadaanka Maraykanka ay ka soo jeedaan Yurub haddaba cadaanka asalahan ka soo jeeda Jarmalka ayaa ugu badan cadaanka Maraykanka tirakoob 2009 la soo saaray ayaa lagu sheegay in cadaanka Maraykanka 16% ay asalahan ka soo jeedaan Jarmal Donald Trump madaxweynaha Maraykanka xilligan wuxuu ka soo jeedaa asalahan Jarmalka kitaabkiisii Trump Think Like a Billionaire ee uu 2004 soo saaray ayuu ku sheegay inuu asalahan ka soo jeedo Jarmal waxaa soo raaca kuwa ka soo jeeda Ireland oo 12% gaaraya ku dhawaad waxaa soo raaca kuwa ka soo jeeda Talyaaniga sidoo kale waxaa jira malaayiin cadaan Maraykan ah oo asalahan ka soo jeedo waqooyiga Yurub sida Holland Sweden iyo Denmark laakiin saameynta ugu badan ee dhaqan iyo luuqad waxaa leh cadaanka ka soo jeeda jasiiradda Ingiriiska waa jasiiradahan aan Ingiriiska u naqaano madowga Maraykankana dabcan waxay ka soo jeedaan qaaradda Afrika dadka asal ahaan dhulkaas degan ee lagu magacaabo Hindida dad aanan badnayn ama tir aad u yar ayaa maanta ka joogto Maraykanka waxaa ku nool Soomaali badan oo intooda badan u soo hijrooday kadib burburkii laakiin 1920 ayay Soomaalida ugu horeysay gaartay Maraykanka
waxayna ahaayeen arday. soomaalida ugu badan maraykan waxay ku nool yihiin gobolka Minnesota. soomaalida Minnesota ku nool waxaa lagu qiyaasaa 80,000 oo qof. intooda badanna waxay ku nool yihiin Minneapolis. si guud ahaaneed waxaa la qiyaasayaa in soomaalida Ameerikaanka ay gaarayaan 150,000 oo qof. Minnesota waxaa soo raaca soomaalida ku nool gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus ee caasimadda u ah gobolka. dhisidda Maraykanka dowlad ahaan waxaa udubdhexaad u ahaa 13 deegaan isticmaareed Ingiriisku ku lahaa xeebta bari ee Maraykanka ee ku teedsan badda Atlantika. gobolladii ugu horreeyay ee samaysma ama Ingiriisku sameeyay nidaamna u yeelo waa dhulkaas Ingiriisku qabsaday, waxayna kala ahaayeen gobollada sida New Hampshire, Massachusetts, Maryland, Carolina koonfureed, Carolina waqooyi, New York, New Jersey, Pennsylvania. 4 Julaay 1776 ayaa si rasmi loogu dhawaaqay dhalashada Maraykanka, waana maalintii u dabaaldegaan oo ay ku magacaabaan maalinta xorriyadda. 4 bisha Julaay 1776 dagaallo sokeeye kacdoonna badan kadib waxaa xididada loo muday Maraykanka aan naqaana maanta. dagaalkii Maraykanka iyo Spain, dagaalkii koobaad ee adduunka, kii labaad ayaa Maraykan ka dhigay quwad caalami ah. laga soo bilaabo 1870 ilaa maanta waa dhaqaalaha ugu xooggan caalamka. dowladdii ugu horreysay ee hanata hubka sida xun wax u burburiyo waa dowladda Maraykanka, waana dowladdii ugu horreysay ee adeegsato 1945 kadib markii 2 bambo oo nukleera Maraykanku ku garaacay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee Japan, taasoo keentay inay kumanaan Jabaneys ilbiriqsiyo gudaheed ku gubtaan. waana dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. dhinaca ciidamada Maraykanku triliyoonaad ayuu ku bixiyaa ciidankiisa. caalamka oo dhan, dowladaha caalamka oo dhan miisaaniyadda ay ku bixiyaan ciidamadooda waxay la eg tahay tan uu ku bixiyo Maraykanka kaligiis ciidamadiisa. Maraykanku taariikhdiisa cusub 100 sano u dambeeyay wuxuu galay dagaal aad u badan oo malaayiin qof lagu laayay. dagaalkii koobaad iyo kii labaad ee adduunka, dagaalkii Kuuriya 1950 ilaa 1953 oo ay ku dhinteen malaayiin Kuuriyaan. dagaalkii Vietnam, faragelintii Soomaaliya 90-maadkii, dagaalka Afghanistan oo uu xigay dagaal Maraykanku ugu magac daray dagaalka ka dhanka argagixisada, oo ah dagaal aanan lagu dabaqaynin xeerarka caalamiga. waa dagaal dil oo duqee, ciddii dhimanaysana ha dhimato. dowlado badan oo ka baqay dharbaaxada Maraykanka ayaa si indhalaana Maraykanka ugu raacay dagaalkaas ka fog akhlaaqda iyo xeerarka bani'aadamku ku dhaqmo. duulaankii Ciraaq oo aan wada ognahay inay ka dhalato in dalka Ciraaq taariikhda uu ka baxo. waddanka Ciraaq wuxuu noqday burbur aanan laga sheekayn karin sida uu yahay. dagaalka Afghanistan wuxuu socday 18 sano, waana dagaalada ugu dheer taariikhda Maraykanka. sidoo kale dagaalka Afghanistan waxaa ka dhashay musiibooyin aad u xun. malaayiinha shacabka Afghanistan ayaa caalamkoo dhan u kala cararay. dalkiina wuxuu noqday meel aanan lagu noolaan karin oo aanan ammaan lahayn. xukuumadda Maraykanka waxay ku dhisan tahay 3 awoodood. 1. golaha sharci dejinta sida Koongareeska oo ka kooban 2 gole, golaha odayaasha iyo golaha baarlamaanka. hawshiisuna waa dejinta qawaaniinta nidaamka federaaliga, ku dhawaaqidda dagaalada iyo wixii la mid ah. 2. golaha fulinta waxaana ugu sarreeya madaxweynaha oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ciidamada. 3. garsoorka waana maxkamadda sare iyo maxkamadaha federaaliga ee kale. intaas markaan ka soo tagnaan u imaanno xaqaa'iq kala duwan oo ku saabsan Maraykanka. shacabka Maraykanka waxaa aad loogu yaqaanaa laguna dhaleecaya in ay si israaf ah oo xad-dhaafa cunnada u cunaan. hamburgerka, digaaga Kentucky-ga waana shucuubta ugu buurbuuran caalamka. waxaa la sheegaa in cunnada uu cuno hal qof oo Maraykan ah ay u dhiganto 30 Kenyaati intay cunaan. haddaad Maraykanka joogto oo jeebkaada ku jirto $10 deynna aanan lagugu lahayn, waxaad ka qanisan tahay 25% dadka halkaas ku nool. waxaa yar ama aanba jirinbo in aad aragto qof Maraykan oo aanan deyn lagu lahayn. kaarka credit kaarka iyo nidaamka ra'simaaliga ayaa dadka ka dhigay kuwo addoon u ah deyn aanan dhammaanaynin. taallada lagu magacaabo taallada xorriyadda oo ah maanta astaamaha Maraykanka lagu yaqaano, kuna taala New York, waxaa Maraykanka u hadiyeeyay Faransiiska 1886
waxayna ahayd sanad guuradii boqolaad ee istaagitaanka Maraykan ama ku dhawaaqidda Maraykan ama xorriyadda Maraykanka. haddaba munaasabadan darteed ayuu Faransiisku u hibeeyey Maraykanka. waxaa lagu sameeyey laguna qoray Faransiiska, halkaas ayaana loo qaaday. ninka dhisay taaladan waa Gustave Eiffel oo ah ninka dhisay sidoo kale siinka dheer ee Paris ama birta dheer ee ku dhex taalo magaalada Paris ee Faransiiska, magaciisana huwan maanta Eiffel Tower. gobolka Texas keliya dhaqaale ahaan wuxuu ka xooggan yahay kana dhaqaale badan yahay dalka Ruushka oo dhan. jariiradda Forbes ee dhaqaalaha ka hadasho ayaa soo saartay gobolka Alaska ee aan sheegnay inuu dhaca galbeedka Canada, xuduud dhulna uuna la lahayn Maraykanka intiisa kale. gobolkan waa kan ugu weyn gobollada Maraykanka, bad gaarayo 1,500,000 oo kiiloomitir square. waa bad ka weyn dhulka Soomaali weyn oo dhan, laakiin waxaa ku nool dad la'eg inta ku nool magaalada Boosaaso. waa dhul aad u baaxad weyn, qabow xunna uu ka jiro, laakiin waa dhul aad u nimco badan dhinaca khayraadka dabiiciga, gaaska, shidaalka iyo wixii la mida. Alaska haddii la dhex dhigo maabka Maraykanka sidaan ayuu noqon. wixii ka horreeyey 1867 Alaska waxaa lahaa Ruushka oo waxay ahayd dhul Ruushku leeyahay, laakiin taariikhdaas ayuu Maraykanku ka iibsaday Ruushka qiimo gaarayo 7 milyan iyo wax yar oo dollar. jeegan horteena ka muuqdo waa kii lagu kala iibsaday Alaska, laakiin maanta waxaa xaqiiqo ah in uu Ruushku aad uga shalaayayo iibinta dhulkaas aadka u khayraadka badan. hadduu Ilaahay yiraahdo mowduuca ku xiga ee ku saabsan dalalka caalamka, waxaan kaga hadli doonaa Ruushka, waddanka caalamka ugu dhulka weyn dowlad markii la yiraahdo. intaas ayuu ku egay mowduuceena maanta. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.